aabo aniga magacaygu waxaa la dhahaa taliye bar deganahay mudhikaar kabar ani aan dhalay oo inta ka dhammaysay iskuulka mudhikaar riba stand 8 dambaysna waxay aaday secondary salaama haddii meesha ay aaday anigana aad baan u jiranaa waan jiro badiyey dana aad baan u nuglaa markaan geynaa iskuulka nin dabada ku siqibaan ahaa ilaahay baa mahadle gabadha waa laga qaabilay macalimiintii oo iga qaabilay gabadha waa la qaaday iskuulkay gashay waxaa soo booday oo culays u noqday aniga mudhikaari gabadha inay intan usoo galban weysay mudhikaari inay usoo galban weysay oo qarash aan ugaa qaraabo ee la joogto alla ilaahay ay ku gabaado oo iskuulka ay ka akhrisato meeshaana waan u waay culayska ugu weyn ee ay qabtay waa akhriskeedii meesha joogaysay iyo meeshay kusoo galbanaysay ee ku soo galban weysay oo qarash aan u waay halka ani aan markaa ku noolaa anigana tabar iyo taagtoon inaan haynin hadday xoolo tahay iyo hadduu xoog yahay hawlkayga hore carruurteyda oon wax maalanahay xooggayga deeqahay marka haddaan jiraday xoogga ilmaha aan deeqsiinahay waa deeqsiin waaye tabar baa iidi maalin maalmaha ka mid ah anoo fulaadoo jiifay hadday imaad way qaatay dameer bay ka soo barida reera iyo kareeta formation meesha mudhikaari ku yaallay geysay waa la soo irbadeeyey biyana waa lagu suray way soo celisocotay kaanta meeshii bay ku jalawaysay afar beri oo iskuulka ay aadi lahayd meesa aadin anay ugu mashquusha macalimiintii gabadha way tabeen hadday tabeen way soo kaceen gabar ay saaxiib ahaayeen oo isla akhrisanaya isku meel ay soo qaateen oo tiri xaafaddii gabadha ay joogto anaa garan macalimiinta oo gabadhii raadinayaan baa ciddii igu imaadeen hadday imaadeen il waxay aragtay ilaalo ka dheer mashquul iyo dhabaatay meesha u imaadeen mashquulku maxaa waaya waa nooloshaanada meesha aan ku noolla roobka roobkiisi kale meeshan carruurta kolba barbay biyaha iigu jiidayeen dhinac biyaha intay dusha ii galeen kolle intay ii jiidayeen kolle intay ii jiidayeen dushayda ku dhammaaday sanada ilayda da-aysay noloshayda markaan ka warramo iyo ilmaha meeshaan ku noolay sanada ilay sidii bay ku dhammaatay meeshan hadda aan fadhiyo waa meel iskuul baa la dhahaa wax jirana ilaahay baa og ilaa waa meel la ilahay har iyo habeenba guur baa la dhahaa meel aan u guuriyo hadda maanta aan leeyahay amana ii dhow ma jirto dhulkan oo dhan walaleey nin walba meelba calaamaysa meel aan ku guuriyo aan karanayo malo noloshayda aad bay u culustahay ninkii iisoo gurmatay iyo muslimiintaba waxaan ku codsanaya horta noloshayda aad bay u culustahay inii la saaciidayo meeshan laga qaado ilaa dhib baan ku qabaa waxaan rabi lahaa oo aad u jecel si laga yeelaba gabadha in si laga yeelo siday ku akhrisan lahayd hadday diin tahay iyo intay si kale tahayba gabadha xaaladeenana waa sidan ina ii joogto ani meelaha ii tataagnaata marabi isla noolaanno oo haddii la helo isla noolaanno oo dhaa horaba igan hadda aan sakaraada ida garab ii noqotay gacal la ii noqo muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa inay dhibaatadan haddii haysata inay iga dulqaadaan oo ii kaalmeeyaan tu gabar iyo tu deydiy inay ii kaalmeeyaan baa aad iyo aad u jeclahay maxaa yeelay ininkaba waad aragtaan meesha aan ku jiro kaalma inay ii kaalmeeyaan oo meesha aan ku jiro iga dulqaadaan maxaa la dhahaa ruqya cusmaan roomo musalama gaals aan ka soconaa marka museetaliya bare xaafadiisa markii labaad oon soo gaarnay waayo anaka museegan maana garanaynin laakiin waxaan isku kaan keentay gabar baa jirta arday oo iskuulka musalama ka dhiganaysay gabadhii ayaa waxaan suubinaa wax oo wiil keli oo ilmaha loo suubinaa jira oo cunuga la taban yahay galaaska gelin waxyaalahan aan qabanaa kadens aan kansalin ayaa jira xafiis marka xafiiskaasaan iskala shaqeynaa iyo school matron xafiiskeeda way iska shaqeeyaan soo gabdhaha waxaan ku suubinaa follow up waan dabagalnaa wixii dhibaateysan wixii agoon ah wixii oo waalidiintooda ay isdaayeen oo challenges fara badan korsaaran yihiin ayaan isku daynaa inaan cawini karno marka gabdhaha noo imaadeen oo kalaaskooda ka socdaan gabadha way noo sheegeen marka waxay dheheen gabadhaasaan maadham yaa qabtaa dhibkan markay noo sheegeen marka gabadhii waan dabagalnay gabadha galaaska waan ka waaynay taban berian galaaska ka waaynay markaan waaynay maalinta dambeysa xafiiskana laga soo diray waxaana la dhahay waxay yeeshiin gabadha ka raadiya gabadha waan imaanay meesha waxaan imaanay ay joogto ngamia road ana lagu dhahay gabadha abeheedii aaday intuu degan yahay wuxuu degan yahay moodi waan soo moodnay moodi kaan imaanay ana iyo maadham fatuma iyo waxaan ahayn gabar studentana ku saddexa inta imaanay markaan u imaanay museegii oo xanuunsan iyo gabadhii oo isla joogaana meesha ugu imaanay wuxuu dhahay gabadhina way iga xanuunsatay anigana waan xanuunsaday oo iyadaaba biyaha ay waraabinaysa markaan meesha imaanana xaaladda aan ku soconay xaalad ka duwan oo aad aan oola qeyroona oo la murugoonay ayaan meesha ka qaadnay marka gabadha studentka maan ku soconay ma uga imaanay ku soconin taliya bare xaafadiisa oo noocan ah baad la kulmi doontiina maana ku soconin kolay rabbigaana keen haddana gabadhii saasaan horta usoo dabagalnay markaan soo dabagalnayna waxaan aragnay xaaladda ay ku nooshabo xaaladdanaba challengeska gabadha saaran waaba koowaadba waaba guriga ay ku noosha hayda gurigan dab ma qabo meel ay ku akhrisan ma qabo museegu iska liita transportka toka moodhika bakaa musalama gaals ma awoodo gabadhi keligeed ma soo tegi karto iskuul kale meeshan oo gaals ma qabto marka culayska faraha badana iska jira waan ka noqono museega waxaan ku noqono iskuulka ribootki waan geynay ribootki maa dhamtaana soo dirta haddana mar labaad inaan bal duqi aan kusoo noqono oo gabadhi inaan anaka meel qaadani karno oo hayni karno bal wixii gargaar iyo waxay u baahanta inaan awoodi karno aan anaka xilkeeda qaadno museegi inay bal ka go'i karto gabadha
مباحد ورتاغن وبيه وراونا ساسق نفتي وقف جرن ودابقة ومسلمين طوحان وقعد سنين عمزي تاليا بر نشي وكنو لي واي أركان ناشي نوامل وسكول كاسكري هاي واسرق دحديس ودنتو مباكولي يا مبابوكسيان وغلستا بوكس واي حوكو دحنولي هاي مركا مسلمين تنقض حان اسي آن كلابادي قعد سنين الحاوة إني مزيغن بالميل لوغ راديو لوغ دو وغرير لوغ دسو سفاي قبدي ساحتا مركا اي ما تهولي دي ميلة كو أحرسات إهشو حالة دان قبدا قاد وغرغن سيل أسدن يو قبدا هولي دي دا بيد ويسوب بوقن وقصب كنو قان هولي دي دي نو أحرستورا مركا حالة دوكو أحرسانايا وي حالة دا دي سان بابا دا نووج مركا حاني قعد سنين مسلمين تميل الله ميلة جوغان all religious and the women leaders قعد سنين إني نقرب استاغان as a team from مسلمة قالس إنا نسقرب استاغنو عن دوقن يقبدي سا حالة دان شكو دان إنا نكبحن كرنو بدني لالك.